السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيري هدوا هذا هكذا هذا برنامج كي بعد الراب برنامج كم بعد كده بريد أنا بهذا أمان دوري جرس قناة تونا ميديا بنودي دوت كوم The Time يو أفجوي بوستو ملي سينكو فيرس زي تانا بقول جوك تلوسو إيدي إيدا ما هتسنتين إيدا أنا ما ركت أي سينكو ما هتنا جانا ما يبى مركون كريت فدانا أنتي إنه ما ركت أي شيء كذا دك انه ورغلينا اصحابته ودايه صاحبته او تاغريالك ما با ان شيغان هيلغي او ماركته هور انتو نكو غودبني او ماركته هيلو او دك برجي دورشن انز دياري هاي انتل كجرا ما با فايل ماركته ان شيغادا فرصت يعني لمد جانب لمد جروب لمد او ماركته سياسه دو تاسكو هرجيدان انتي ماركته لمد ببنانكي هسرو مان او فكر جو هغود بيان سيدات كشا ابك انا يوم اوغادان او لان الا لان كي رون مثل لان كي اول قدر صدايان يوك لكن حقيقه ما با وايه مامول كاتمير لروغ مامول لوكو ودا ديركسيني او ناي داتكا غاتي بلاي كو تيغنين سيسين لدار ارتنبا مايبا اسكدي دونه دات او مامول كتاغرسن ايو دات كلات بنتي انا ماركتي انو ويرن ماركت دنبا مايبا اسكدي دونه انتي لمد جانب ماركتي انشاق انو دود وداك انو نصوبنا لكن جيك مايبا نينسورت غلي انتي انو ماركتي انو قد كتلافون كونو كل حريرن اسو انو اقلا دي انتي اسو ورايسي نسي شيخ محمد ياسين او سكومت علماء الدين كسياسيين او معركتي ان شيخ محمد الدين صور عفوا شيخ محمد الدين صور او سماركتي سياسيين او معركتي غود هاندد كسومااليد سكومت غار هاندد كرر كونفر قلبت ان بدلن سماركتي ان دون دليل معركتي سياسه ديغانادا سي والبدن سكو يا ماركتي نو اوغلادي ورايسغا سنتيوسنسي اوس او ماركتي فكرجي خور ان اي سيده اس مصلحه دادكي ديغانادا سي اوسن ارغو انتي دادكي جي بولشيدس اس لوغاداغا شي محمد الدين صور يا قد كتليفون كونو كل حريرني اوس او ماركتي ان شيغدا ارلادي كسوغو ارلادي مركان سين لها سومالي كسوغو مايل سكروغا مايبا وايه سي بشيغا دونا او بلاي رالا كنا غدا مركون كوري شي محمد ياسين حدواو هكدواو برنامجك باغ راب هكدواو مركون كوري ما يبجي لدل هايني انتي او ماركتي اذا نين كورنت سي اذن ارغاس ديغان دو كونفر قلبت او سوماليا او حلوغو ماركتي دادك بلان سياسة داد كدر ارى madaxweynihi waqtigii dhamaadi oo maartay muddixleedka ay muddi ka darsada fadaha ay leey iyo maartay shaqa dad siyaasiin ee oo yoon diidun oo leemay ba waaye muddixleedkii waqtigii leedi wal ka darsada u leero ma jar doorashay baahna intii la qabada kulli siyaasadda koonfur galbeed may keen ku sheekayo lam xogogaalan ee markaa may bajeedada lahay markaan koray aragtida tiita aniga oo nay bulshada bantida ni luwada بسم الله الحمد لله صلى الله عليه وسلم على نبينا محمد وما حسن دينادي هاد أنك الصحة مركورة مقعيق الشيخ محمد معلن علي الشيخ محمد ينصار واي الشيخ محمد ياسين لمي يعني من خير بلن إيقفل بلن أيالي الشيخ محمد ينصار الشيخ محمد ياسين وعالمة وأنا أنجاري ترماني قص تاسهل كاسان وبعيا سياسة مانتز شمالية تالا والوضعوية هاي رد معارض لكن أود شيء غير دقيلي مرفلا ما بس اللي رأي جوا يتكلا واحد جوا مر دقيلا وين الجوني هان أم وقت مصلحة هذي إن متغانا إسكا عبشرة سو جريان أنت بعد ما ما يجي مو غير أنت تغانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدم هدي سلام يا سلام كذب ليس الخبر كالمعينة واحد الهايسو واحد نجم غشي وكفي عنده. بس نظرة هاي هيسا ما عنده ويت كومينيكيت كيساب هاي برتل مامات كو تل مام أي واحد هاي معمول قبل هذا أردن يا دولة ده قد جا قارنكا برتل هاي كوا بخلين وهاي نام وقت كومينيكيت كيساب هاي دور الشدة قفي عاد كيساح سا
sanadka 2020 ka dhacayse kosoqo wax la qaban karo doorashada aysan jirin maadaama arintaas soo baxday waxa qurux badan talada marka lagu haayo laba dhahay ku soo baxday inay ku muuqato sadar muuqdo su'aal ka dhan dalkii inuu nabad ku dhaco umada inay nabdoodo doorashada qofi odkis nimba tabartis nimba taatis weeye la gaaro markaas waxa weeyaan inkastoo ummadda masaalixdeeda wado oo ummaddaas mafaatiideeda uu oodaya ummaddaas midaynayo dadka dalka iyo diinta ka danqanayo in la doorto waa rajaynaynaa insha allah qofka saacada ha ahaado hataa hadduu noqonahayo oo ilaahay ugu qadaraya markaas nafta kareen haddii la doorto yaa diidi kara Sheikh Maxamed adoo mahadsan doorashada federaalka ma ku hadlahayna tan koonfur galbeedo ku hadlahayna tan oonay doorasho cod ionay lan ee ilaahay nidersi tan federaalku waaye koonfur galbeed yaa xilligun December 19-ga doorasho madalii eta inta doorasho ku dhigay marka war saxaafadeedkii habeh iyo saaska qoranayay maaragtay doorasho 2025 tilin deerna ma dhiyaaso lafta garan ay isku dhaafay leetaa ana ma arwaaba arwaaba la arriba xasan sheekh maxmuud madaxweynaha madaxweynaha federaalka soomaaliya diktoorka communication marka soo baxayay ummada soomaaliyeed oo dhan wada ogeyd qaabka uu loo tirayay saas ay ahayd marka maaha dadku siyaasiyinka waxa weeyaan dan joogto ah ayay leeyihiin laakiin saaxiibnimo joogto ah ma laha danta joogtada ah soo baxday waxay u noqotay maamul goboleeda oo dhan say u dhayihiin in masaalixda dalka iyo dadka ah oo xasan sheekh maxamuud yaasir ay ka wada hadleen waxay noqotay doorashada in loo rarashanayo laba tag hal mar doorashadii maamul goboleedadii iyo tan federaalka isla dhacdo laakiin war saxaafadeedka laakiin saal haddan muujahay tuman ka qornayn war saxaafadeedka maamul goboleedada iyo maaragtay tan federaalka doorasho ka dhigi doonta tan maamul goboleedadana waa israasiye itmeenis hal maalin ma dhiyaasoo lamba waqtigay oo maaragtay doorashada ka eedanaytay sidii oonay iska faallo camal mise jaran camal yohan shal horeeyaha la shal hormarinsiye amala maaragtay dadka 99% aragayaan laakiin doorasho maaragtay hal maalin la 2025 ta dhiyaasa meel ka qornayti ma ojiini amaana aragna marka ada kan federaalka iyo onay war saxaafadeedka xasan sheekh fikirge ee uu isha ku bahi marka lu ku gudubo deegaanada yaha ku jeeda lan mas'uule oo siyaasi ah oo aqoonyahan ah oo culimaad ah koonfur galbeed tuma 19 December oo aan hadda roogna inta doorasho ku dhigay oo la ka tartama meel la ka shalbaha lafta garan meel la boho lan saada maaragtay san araga hayta arantaasi ku horjeeda mas'o ogolo maya maxaa ka horjeeda laakiin maata jeerad may dhiiday meel yaala ma iska arkay Muqtar Roobow iyo Laft Garaan iska arkeen waana ismaslaxeen waana keliya may ha hari ragga kala madalla sheegada iyo siyaasiyiinta u dhun galeena musharixiinta koonfur galbeed u nasab sheegada dhamaantii inay xilliyaan December la noqotaa sanadkii usoo sheegay oo alxamdulillaah oo dastuuriyan baarlamaanka uu kordhiyay layla aqbala horta marka faylaha marka hore koodi in la heliyo ila meelaha ka adoon naqata muddo ku sur doorasho waxa meel ma tiyaasa laakiin may faylahaytay hata aragtida nimaatay diin ahaan basaar ahaan oo anigu maadaama nin weyn ahay baa arag ahay culimana ahay waxa ii muuqata in mataqaana ummadii marka hore heshiiso meel aan laga heshiinin maalin dhowd halkan ciidamada lagu diray layidhi shabaab hala dagaalameen ayaga dhexdooda isku laabeen ma uusleen waxaa layidhi nasab ahaan bay isu leeyeen ebderda iska dhigeen marka ummadda mafaasideeda intii la fulin lahaa soo in la eegaa maaha masaalixda guud ahaan deegaanka ballaaran intaa leeg in la maslaxeeyo waar maxaa naga halaabsan maya maxaa rabtiin dalka
ما لكن أي لما أي مصلحة مصلحة أي حد أي مصلحة أي لما قبل الأخير كونفر قال بيدا إس هاي سدان عرق ده هذا ولا لس هاي سد دورشوا واي دورش الدياس إيو ناي أنا مدكورد سياك سوب سهلسني يا مارك مدكوردين كسوب سد يا حالة ده مرة هايتة مارك دي بوشي سين تاد الشيء كا هايتة مارك تلفت قرن لي وقت قلت كده رأي سد مفلا Soomaali waxay u ogolaatay 2 sano 2 sano waa la soo dhaafay sanadkii 3aad waa la soo dhaafay ki 4aad hadda gabagabo waa marka kadib ninkaas yaa hukumaaye inta oo kan la sab sheegtay Jubaland state ay hayda dhamaanteed anaga reer digli marka majority ahaan ugu badan waana la rabay dhulkaana lagu dhufto majority minority na laga dhigay waxa qaabka ku socdo u jeedo ay aad ku qaab daran oo maamulkaas oo wado markii la fiiriyay masalixda oo ku jirta ay fiiriyaan umadoo dhan ay wada fiiriyaan ayaa la yiri qaabku asagu wax u xidhaya loo daayay wax dagaal lagu qaadi ma jiraan faraha laga qaadi maxaa ku muuqata marka in la yiraa marka Benito reer maantii eelay oo soo kaysanaysa Habargeed wadada antay martay hasay markii madaxweynaha uu wada ku noqday hala weeraray magaaladii oo dhan Habargeed haysata laakiin taasoo kalena ma anfacdo dadka inay iska baabacaan ma anfacdo aragtina ma aha aragti siyaasadeedna ma aha aragti culimanimada maaha in ama taqaanay lala heshiiyo ninka hadda hoggaanka haya qaar kasta wax u jirayo in lala heshiiyo asagana ma diidan maxaa marka in siyaasiyiinta musharaxiinta oo halka jooga reer digli milka danaynaya inay la heshiiyaan maxaa diidaya شيخ محمد سونا اللي درارنا معارض كيا كترسن اي تي مقالد مقدشي روك دي او ماي باواي لفت قران ان بدنا ما عرقتي ميديا ها وفرمين وقود بي دي مارك دي بوشي سين تا حد شيخ هاي تي نمبر وان ادي بلاو تي مي ادي سو معنا ولا هذا لنا ولا كام غورتنا مايا هرتا لفت قران هنتي انت حد او ميديا ها ninka koobaad baan ahay dhammaan markii reer digli mar bilaydiga laakiin waxa ii soo muuqata waxa la yiraahdaa lugahaaga la dhaho soo tala kaaga ma dhaadato waxa ii muuqata sidii dabadkii oo kale madaxda in eberna laga dhigo ama sad xarab u dhamaano inaa lala maslaxa lala gaaro ninkaas lala heshiiyo waxaan ahayn imaama muuqataba maxaa yeelay waddanki waxaa lagu tegi karaa oo nin baa meesha fadhiya naagta ninkii qabo oo uu haysto anaa guursay ma dhihi kartaa waa maya laakiin waxaa la rabaa ninkii meesha jooga in la heshiiyo qaabka sanoola heshiiyo la yiraa way dalkeen kula leenahay dadkeen wada midilna waxaa nahay siyaasiyiintii inaa adoon ku imaanay rijina musaalixa ayaa nahay waxaan rabnaa intii hoggaanka wadato oo danaynaysa arrimahana waa naga dambeeyaan rijida loo diro lala fariisto kadibna gogoshaas nabadda meesha lagu tigo doorasho markaa loo dhaqaa haddii halkastana laga tallaabsanayo haddii kale loo ogolaado la yahay halkaaga sare ku darso doorashada guud ahaanteed mar aan wada gal waxa weeyaan waa aragti guud ahaan aniga ii muuqato waa qeyrkayga inay ka bedelan yihiin rag mucaaradka islahayna waa madasha suuli jirnay inay ra'yigan soo jiraan koo ku bedelay inay qabaan waa suurugal laakiin ana aragtidaydu waa sidaas waa tahay marka hadda erokorne maadaama ado hordhan la mucaarad ee hayti lafta garan hata life ahaan aan habaarasay ilaahay odor sukrida ad ero jartay maaragtay in sheegada haddana ado hadda leeto mayba waa lafta garan ay liheliyoy marka afwax unay xisho ya soomaalida oo galay galay ka eraasay ha maaragtay ado way ka afgorda adii lafta garan mayba waa hoosa in iska hadalanga erokorne mise mayba waaye maahmaah loo kaleed oo hayti dareenga igalay dadkii berkaasa aan duday aniina ka darsamay la sheegay camal dad badan la hirhiri musharrixiin mise maaragtay siyaasiyiin oo bay dhab roogan dheegday ha adeen ama la ka hirees ertay obsatay isdiibtay maya maya inta ka soo aragtadaas aragtay ku dhawin ayaan qaba aniga maxaan qaba nin weyn baan ahay marna haddii aad taraanto rooto waxyaaba aad jeedato markii kale waxaa kuu soo baxaysa arrintaas arrin ka bedelan oo ilaahay subxaanahu watacaala aad la kaalmaysan kartaa ayaa jirta masaalixda ummadda guud ahaanteed inaan ka taliya baan awoodaa ummadda masaalixda guud ahaan inaan ka taliya baa aragti u leeyahay diin ahaan uu arka asagana waa nin walaal oo dalkii iyo dadkii inuu ma taqaanaye baabiye ma rabo laakiin in ma taqaanaye afkarigiis wax laga ahaytama iyo
لكن هوب مصلحة ويدياسة أفرسنا ما يشب أن هايتي أو دي بوجيسين أم بلا وايتي أو ولا هذا أم بلا وايتي لاست مينت دورشي وقت جا لديري ماركلاري لفت قرين أي اللي هلي هتا ما يلت ما يلو كل هلي لفت قرين والأسلي أو ماركتي أو ماركتي لالك إبسد فضحي يجرى مسو واللسلي لي يوس وقت جا ينوس هكاد يميلت كالان maya soo kuma muuqato marka aniga waqtigaas ila hadda alle ii makanay subxaana wa taala hadda faankayga alle ka dhigay hadda aragtidayda alle ka dhigay hadda inaan ka hadlayno ila ilaahay qadaray subxaana wa taala taas cilad ma laha oo qoomamayn ma laha laakiin ka waran nin dad heshiis ah ayaa wax isdoorta maalin dhaxaas waxaa dhacday in mataqaana muqtar ruu musaaxiro shariif xasan la yiraahdo ka baxa dalka tag oo doorashadii ayan tartanay inaan dhicin تي اوكل مرقا ما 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 لو شرح أها اللي يو بنان كسر الأرض يعطى ما شين ما لنور وما رجع هيتو شين ما لنور وما رجع هيتو شين ما لنور شين ما هو سحابه شين ما لنور يا أركاسين اللي بده ولا اسمه ديرنا على اتحال وحويا أنا جو واحد كدر درع مرة بو واحد اللي ده مرة بو ومدة سو لفت كرين وانين كهرجة ولا على ومدة سو كامين أي dibaatada umada haday ka dhacday dibaatadii ku dhacday oo qof bini aadan haduu hawl qabto wax dibaato waa geysanaya waxna waa saxaya wixii uu saxina loo sheego wixii uu khaldana loo sheego lana heshiiyo أنا هذا مرك ليسك أو نقرأ هاي ندات كم عارض كأبيدو إن جدا يلا كي حسابي مثل ليسك محافظ كأبيدو ما رتي ولا قدر الروجا مثل حمر لح كفرج لشجع هاي أو أنت أول فر فرعن لح درة لفت قرعن لشجع للي ليسك سال كي قرأ ما أنا ليسك ما كجرا أبيدو أم بهاو مشرحين تا الحمد لله كرسي دورو يا كمدها شيخ محمود شيخ محمد عفوا سي مركون هذا بيلو ديغلها كوجيد ديغل كنت بدن وين الظلمي حقوقنا لك تومدي قدومي برلمان ولا هاي ني مرفل قاضي حقي ولا هاي ما قادان هذا بدن او مي بواي صحافه مس ميديا لو كديو مس مدلس هذا لو ادد لهن قد بيو هذا ديغل اتا قدومي برلمان حقوق هان ديغل ان لهاي الا حد مو كو هذا هايان او لا قاضي لفت غران وش كدرسدي قدوميها باركتي او برلمان كو او سماركتي ملكي لان كو هذا الكورن لهاين ada aramoogum oo lafta garan dib u heshiisin hadda la soo biyaad la taado ku hadalaysa ma fayl lahayn kursiga xuquuqdan haytay digil hoobunan oo la hayni lafta garan meel ka sheeg anti aad arta arantaas ma fayl lahayn may muuqato ilaa ay qaar ka siya gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed waa cudwi lahay digil runtaw oo banaay kursiga sida hadda la qaadaday ma le in may inta asuudii inay garba lamay ka faylaha in ma taqaanay waqtigii doorashada la gaaro hadda waa gabagabe doorashadii baa loo socdaa gudoomiyaha baarlamaanka meesha ay tahay waxa weeyaan ninkaas kaligiis maraha heer digil dhanbaas kale marka heer digil ayaga ma taqaana laga rabaa yaa u qalmo inay meesha tagaan liiraa nin hebel looga dhig nin hebel looga dhig inay yidhaahdaa laakiin maadaama hadda midi ku sugay ay tahay oo qaab qaabka ay muuqato
marka hadiid had had marka hadiid oonay beelo reer oo digil oo maaragtay iyo gudoonsiin lafta garanka nagaday halka gudoomiyaha oo xuquuq ahaan isin lahaytan oo maaragtay hajay isin lahaytan intin hadalan la fadaay hoysin una mukudo ahaan oo xiligu maaragtay min dimid ku taag mufadaan isin artan maana hadiid ahaan aan sidana u sii darsaday gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka ahna madaxweynaha ku xigeenka maaragtay saasoo er korne digil kursiga shiree islaay ma kamagan kursiga kuraasta ka maganta kuraasta ka magan yaa kamid ayta hadii walaalnyadaana reer mirafka ka darsadaan hatta ka darsadaan ma in ka darsadteen malle dadkii insurimo fadhi hoolaas qabado fadhi waqtigii la qabado fadhi laba liindirne arrimo kursiga reer digil halkaas shiree siya ya haysataan kaasa haade والأغلى كلام ما يهون ماذا ويني فلوهين بدومي بارلما فلوهين تليها إذا ما تقول أو فدر على الكريوغ اللي أرداو أسلوبتا فلوهين كان نبسيقودا فلوهين وين والله وحقان كسكا ومضا أسسكا أرغاس يعني أنه قال فلوهين لكن هذه اللي يرى بدومي بارلما بسان آي حسنة بدومي بارلما حتى بغفت يسمى بالجوغب هل كالقول أسلجو سيادة الواحد هذا أنا مصلحة أن صوت الله مكان ليه ورميش أن تبنو أو سيد مصلحة أنه هنشينو بركة هنشينو كده ayaa wax noo soo baxaya wax qaybsi iyo heshiis laba kaliya marka wax qaybsi lama gaarin waxa la joogaa hadda waa heshiis baa la joogaa waa tahay ugu dambeyntii marka adoo maaragtay eed iyo eedan mahadsan maaragtay dadkii wadaayaga haayeen musharrixiinta haayeen mucaaradka haay oo iyo hordhaan doonto isla saaranahay tan si ada iyo oo la foololay ada ogaayeen oo maaragtay meel bujiisatay ada ku degdi oo hadda ka fiirsada haayaan iyo maaragtay team ku cusub oo maaragtay intii oo culimo ka saayaan mise akhyaar ka saayaan ad isla ta intii xildhibaane oo baydhow leh ka dib dhaweyn meeba waayay in shaqad amaamiyaal joog ku roori ad ogdo ugu dambeyntii marka fursada ka siyaan oo ad fikirka oo dadweynaha ad kala hadal oo maaragtay walaagi fikir ka ad hak oo ad hak koobti iyo inay aragtida amaya arabka horta qolo aan tiin toosiyo ada muaradki aad ha ku tabtiin horta aan muaradki ma ha ku tabnay ki jara arabka horta aan ku saxa marka muaradka saanka dhex jarta falaase lafta garayna meeli roobay gurto waana muaradka doonti la saaranaato maaragta in sheegada maana lama kaarli haa tafadaase maya roobay aray laftara meeli roobay dhe aray misaalin leh shi aray ada nafta adalka bayasa marka wariye marka sida wariye waxa la rabaa qofka maya dad badan message ha in dirahaayaan dad badan message ha in dirahaayaan live ka dhigan sida hay meeba leeyna wadaadka ilaa hadda isgarayahay lafta gadan a taageersana u si maaragtay ku goorsana wal alla walaagi u siina malla muarada ahana malle maaragtay in sheegada hartagayna fada aw kayna fada idaanana fadaati wadaadili sheegay wadaadka safaylan waraayso liib wadadkii leey maya adiga arabkaaga qolo mar kore sax kuwa maqan naga maqan hanaga maqanaadeen adiga waxaad waraysanaysaa sheekh maxamed diinsoor sheekh maxamed diinsoor wuxuu ku yiri mucaarad ma yihi muxaafadaan ahay kuma dhihin kow ninka mucaaradka laga yahay hale la heshiiyo sadku mucaaradka ah inta joogaan oo dhowrsanayaan waxaa la yidhi gaaluga waxaa la heshiidaa la yidhi ceebeesaba waxaa la heshiidi dabageela waxaa la yidhi marka aan isguursan waa isguursadeen guriga soo galaaliye waa galowe banaanka ku taagay adiga marka baydhabaa rabtaa mucaarad waan ahay madaxweyne musharaxaan ahay leedahay intaa joogaysanta waxba ku tarimaysa baydhaba inaad tegto oo xaqaada soo dhacsato ummadda la heshiido baarlamaanka shukaansato ayaa lagaa rabay xamar ay jooga mucaarad aan ahay keligiis waxba kuma doonayso tag magaalada qaabkaad ku tegi lahayd maskaxdii aad ku tegi lahayd sidii aad mataqaana ummaddaas oo mataqaana usoo duman lahayd ada marka adoo mahadsan mucaarada eeta farsamadeeda baydhow kaseeda lahaytiya maaragtay may banagatay intii lafta garan ay lahaliyogaada erta baydhow saas kaseeta mucaaradkan adoo ku tirsanta musharax madaxweynena ad eeta misaa maaragtay lobing meelu kusoo tusto fadahaytimiya hadda maya qaabka aniga aan
raba ana rabay oo qaabka xiddad ana ii digsan qaab kasto aan ku soconayo anaya ana aqaan ana diyaar miyey midibaayo oo kharashay diimaayo ana iswado bay dhaban waa tagaya sida marka haday tagaan madash ay tagaan aniga waa tagaya qof kasto mucaarad markii la fiisay tu aniga waa tagaya dad diyaar miyey midibaayo jiray marka aniga hadalka aniga aan leeyahay haday soo bixin oo umad badan ay meesha isku baabiin dhibaato aan dhicin sheekh maxamed diisar waagi muxuu yiri baan dhihi doonaa marka ina dhibaatada hadda taagan laga dheel laga marsa laga hortago qaabka looga hortago laan waa qaabka aniga hadda soo jeedi waa tahay marka dad mucaarad ah oo diyaaradda luku biifadahayana maaragtay oo meeli rogan miya hadda ma qaarnaan ee ana diyaaradda may oo dhiibahaayo artin ee maartay madashina hoobiyo heegseedan aniina seede macnaa hadalka marka may bal fahmo kore dad oo diyaarin isku dhiibo kore inta meel ka jiraan ma waa dadka dadka magaalada mana kharash ku yar inay isku dhiibo kara oo bixin kara laga yaabo laakiin ana hadda kuma dhihin mana arag mana anin oo lacagta laga bixileen ma arag mana ogi laakiin madasha sideedaba halka amar waxa bishii 19 la jooga oo 14 maanta ay tahay waxa ku muuqda marka bisha kale oo 19kaad miya 29kaad milaas ayaa leeyahay doorasho la bilaab doorashadaas goor ma dhule adiga xagee joogtaa maxaad qabatay intee u socotaa ma sukor isma siyaara u socotaa cabsanaysa oo kuma geeni inaa halkaa joogtid waa baqnaysa ma aha maslaxa dadka leeyahay sidii maalda muhtar hoyo asiga muhtar baa iyo agu dhanay itoobiya inta laga dalbo waa la qortay haddana waa heshiiyeen haddii heshiiyaa laba nin oo degel marka heshiiyeedmo Sheikh Maxamed Diinsoor adoo eedi eedan mahadsan marka ugu dambeyntii may oo maaragtay in sheegada oo kooban lahaayti oo dadka ka dhagan sidahay oo fikir aan gudbi lahaayti ana oo maaragtay ka dhagan sidow Bismillaahir Rahmaanir Rahiim ugu dambeyntii waxaan leeyahay reer digli marfla dhamaan intii danaynayso dalkaas inuu nabad ku dhaado dalkaas in la hoggaamiyo cilad tilmaamanaysa ciladii laga dalayna oo cadeysan karto ama himiba u lahaa inay steeringkaas ay mar labaad inay qabtaan ay rabaan waxaan leeyahay dadku yaan la barakicinin dadku dagaal yaan lagu loo oogin dadku dhibaato yaan loo horseedin hadda wadada la xirxiyaaleeya waxyaabaha loo xirxin kolay waa waxyaabaha hadda aan sii oo mataqaanaa ku tuhmayni weye ragga meesha jooga iyo kuwa meesha jooga dhammaan waxaan leeyahay ninkaasu waa nin digili marfla ah madaxweynaha koonfur galbeed hale la heshiiyo gogol haloo dhigto hala la hadlo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya haloo ka haysto guddoomiyaha baarlamaanka haloo ka haysto ummadda meesha hala tago dil iyo dhibaato iyo sandiin ciidamaha hadda waxaa la yidhi oo min kulli fajin ka imaanaya oo isleydaas macwiisday oo ummadda dhow ay samaysatay yaa jira nin kasta ciidana ka haysana meeshan taga hadii yaa baawarkaygan ka tiga hadii yiraa dhibaato badan ayaa imaanaysa dhibaatadaas ummadda yaa loo horseedin ummadda dhibaatada laga joojiyo maslaxad meesha laga tago taasaan dhihi lahaa wabilaahi tawfiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh wa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu eedi eedan maa sii sheekh maxamed diinsoor oo maaragtay in sheegada si life inaan kula qayb qaaday barnaamijkii baadareeb oo unaan ka talagalnay mucaarad iyo muxaafad iyo laandhax dhahaada anta bantiin oo iska sheegna fikirka oo maaragtay iyo dadka siyaasiyiinta mise oo walgorodka bulshadii oo hal wadaagaan intii la wada hadal intii wal isku afgorada intii maaragtay dad berko in isla jehaysan una helno hadafkan ay eedeyadan ma sinta Sheikh Maxamed Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waa tahay aqyaray meel la saanka gudubaana waraysigi oo maaragtay Sheikh Maxamed Diinsoor eedeyadan ku mahadnagaan maaragtay walaal walaagu seeri walaana siin sheego misan hadda refishan kasoo biyo ana hakanago oo mar kale siin faafahayow ma eh lankasta maaragtay walaal walaagu seeri misan fikirge ay u si aamin siin yimay ba waa meel ku sheegay lanka fadhuuriyadan kanag soo gay eedan ma siinii eedan ku mahadnagaana dad badan oo kale oo maaragtay mucaarad ee muhaafad leeyahay weydii doogna waana hal hala maaragtay waraysiidi oo aan gudbi doogno isigna eedan mahadsantay insha Allah waraysigu waraysi kale yahay higi doona insha Allah sanka dhaqsiya badanna maaragtay asiin ku wargali doogno eedan mahadsantay assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh